gsan daawadayaal halkani waa dunida f ee kusoo dhowaada barnaamij aan ku egi doono xalada wadanka ethobiya barnaamijkan si gaara waxaan diirada ugu saaraynaa dowladegaanka amxaarada iyo dowlada federaalka ah oo dhinacna heshiiska a dhinaca kaletana colaad iyo dagaal ku wada jir marka si loo fiiriyo dowladegaanka amxaarada mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarraysaay waa ay soo dhoweynayaan sida ay warbaahinta ka sheegayaan dowladdana ay u cadaynayaan tallaabooyinka kala duwan ee ra-iisul wasaare abi axmed iyo xukuumadiisu ay qaadayaan laakiin dhinaca kaleeto waxaa maragme doonto ah in ay dagaal ay ku wada jiraan dhinacyadu ay ka wadaan gudaha deegaanka amxaarada dagaalkaasina laba weji ayuu leeyahay markaaan barnaamijka gudaha u gallo ayaan sii faahfaahin doonaa labadaasi weji raiisul wasaare abi axmed oo ka duulaya talaabadaasi iyo qorshayaashaas ka jira deegaanka amxaarada uuna doonayo inuu xaqiiqada jirta iyo dhinacyadani sida ay aragtidoodu tahay inuu isku waafajiyo kuna ogaado xaqiiqada ugu dambaysa ayuu hadda qorshe cusub ka bilaabay qaar ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn dowlad deegaanka amxaarada tusaale ahaan sida aad la wada socoteen dowla deegaanka amxaarada waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay ka jiray dibadbaxyo waaweyn kuwaasi oo looga soo horjeeday kala dirista ciidamada gaarka ee dowla deegaanada wadanka etoobiya gaar ahaan deegaanka amxaarada oo si weyn uga biyadiiday arimahaasi deegaanka amxaaradu markii si loo fiiriyo waa uu ka duwan yahay deegaanada kaleeto wadanka ethoobiya sababtuna waxa ay tahay inay jiraan laba awoodood oo kala duwan oo awooda maamulka haysa iyo awoodda shacabka oo kaashanaysa amaba gadaal ay ka riixayaan jabhado odayaaldhaqameed iyo siyaasiyiin mucaaradah oo xagjiriina intuba waxaad moodaa hadda inay markii hore dooneen inay isku aragti ka noqdaan xaaladda kala dirista ciidamada laakiin wa ay u suuroobi weyday middaas iyadii markii ay taasi suurto geli weyday maamulkii waxa uu isku dayey inuu isdhaqo waxa uuna sameeyey tallaabooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in duurka looga daba tago jabhado kala duwanaa oo ifaana ka mid ahayd iyo sidoo kaleeto dhinacyo cusub uo hadda is abaabulayay oo doonayay in intay duurka galaan ay kula dagaalamaan gobolka qaar ka e, e, mida gobolada deegaanka amxarada dowlada federaalk wadanka ethoobiya iyo ciidamadeeda militeri sida aad la wada socoteenna qaar ka mida magaalooyinka xaba toosa ayaa ka dhacday oo saacado dagaalla socday ayay dhinacyadu ishuwiyeen waxayse sameeyeen dadaallo dheer kadib inay dhinacyo kala duwani soo xaroodaan ise soo dhiibaan lana sheego in lagu qanciyey inay xaaladani tahay mid saxaha keligoodna aysan ku ahayne deegaanada kaleeto ay laqabaan intaas wixii ka dambeeyey oo weliba qaar ka mida mas-uuliyiintii ugu sarreeyey iyo raggii ugu fadqalalaysnaa kooxda faana ay sheegeen inay dowlada taageerayaan ayna tallaabooyinka ay dowladu wada yihiin kuwo saxa wax dowlad dhaamana aysan jirin cid dabamari karta qorshaha dowladana aysan marnaba jiri karinayaaaana waxaa dhacday mar kaleeto markii laga soo laabtay dabaaldegyadii ciidooda istaada loo yaqaano ee kristaanka inay mar kaleeto dibadbaxyadu ka bilowdeen qaar badan oo kamida magaalooyinka dowla deegaanka amxaarada dibadbaxyadaas ciidamada booliska ee boolis federaalka iyo kuwa deegaanka amxaarada oo aad moodo inaysan arintan daacad ka ahayn iyo milatariga oo iskaashanaya ayaa meelo badan ka hortegay laakiin waxba lagama qabanin ilaa iyo hadana dibadbaxyo waaweyn ayaa halkaasi ka socda meelaha dibadbaxyadii ugu dambeeyey ay sida weyn u saameeyeen waxaa ka mid aha magaalada goondher ee deegaanka amxarada oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn dowla deegaanka amxaarada welina waxaad moodaa inaysan dibadbaxyadaasi ahayn xitaa kuwo istaagaya maadaama ay jirto kale aragtiduwanaansho aad u badan sidoo kaleeto waxaa jiray dagaalo hoobka culus laysu adeegsanayo kuwaasi oo ka dhacayay ama ka socday deegaanka amxaarada meelaha ay ku badan yihiin kooxda faano ayay milatariga wadanka etoobiya gacmaha isula tageen dagaala u dhexdooda mar magaalooyinka kaleeto ee waaweyn ee deegaanka amxaarada ayay ka socdaan dibadbaxyo iyo rasaas goosgoosa oo meelaha qaarkood laga maqlayo wadooyinka

kuwaasi oo inay dowladi timaado ma ogiya cid kaleetaba aysan furi karin waxaa jira marka waan u soo noqon doonaa dhinacyada xuquuqul insaanka iyo xisbiyada mucaaradka oo arrintan iyaguna ka falceliyey oo ka hadlay laakiin intaa aynaan ka soo noqonin barnaamijka raiisal wasaar aabi axmed si uu u xaqiiqsado ugana gungaaro waxan ma ka dhantihiin oo ma yihiin wax aad u simantihiin oo isku aragti ka tihiin haddii aad tihiin buuralayda mise waa mid dhinacyo gooni ah gaar ku ah iyadoo arintaa laga duulayo waxa ay xukuumadu ka codsatay maamulka dowladeegaanka tigrayga inay dibadbaxyo waaweyn abaabulaan dibadbaxyadan waxaa lagu taageerayaa dowladda waxayna ka qabsoomeen degmooyinka iyo magaalooyinka hoos taga koonfurta gobolka woollo ee deegaanka amxaarada waxa uu ka mid ahaa deegaanadii ay sameeyeen ay saameeyeen dagaaladu kuwaas oo labada dhinacba ee qowmiyadda dhinaca tigrayga iyo dhinacan deegaanka amxaarada waa xuduudka markii la fiiryana ee gobolkan dhinaciisa koonfureed ayay ka dhacayeen dibadbaxyadan waxaana dhigayey dad kala duwan dadka isku soo baxay waxa ay sheegeen inay taageero doonayaan inay u muujiyaan howlgalka dowladdu ay ku sugayso sarraynta sharciga waxa ay kolayto oo ay cambaareeyeen dilalka hogaaminta deegaanka amxarada oo ugu dambeeyey madaxii xisbiga barwaaqo ee dowlad deegaanka amxaarada madaxweynaha dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiin kaleeto ayaa la sheegay inay dilal qorshaysan ka badbaadeen qaar ka mida saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay iyaguna isku dayo dil ka badbaadeen laakiin isku soo wada duduube xaaladu waxaad moodaa inay tahay mid cirka iskusii shareeraysa dagaal iyo iskahorimaad hub laysu adeegsanayo oo dowladii dhexe iyo ciidamo deegaanka amxaarada kasoo jeeda ama faanadhe ama qaar ka mid a ciidamadii deegaankae gaarka liyu booliiska deegaanka amxaarada oo ka gadoodsan kaladirista ha noqdaan qaar ka mida booliiska oo ka gadoodsan kaladirista ha noqdaan dhinacyadu waxa aad moodaa in ay markan isfara saarayaan xaaladuna marba marka ka dambaysa wa ay kasii cuslaanaysa waxaa kaleeto oo iyadana taalla ama meesha ku jirta markii aad fiidiso dagaalka iyo wejiga uu leeyahay dowladdii oo doonaysa in ay meesha ugu horreyso ee sharcigu ka fulo deegaanka amxaarada noqoto maadaama ay madaxtaaga muujinayaan sidoo kaletana ay kooxdii tigraygu gadaal ka riixaysa oo ay leeyihiin nimankan cadaadis ha la saaro si ay uga soo baxaan gobollada raaye iyo wolkayt halkaas marka aad fiidiso waxaad moodaa in sidoo kaleeto dowladdu ay doonayso in la kala ogaado halka ay kala jiraan amaba inay isku qorsho amxaara tahay iyo inay kala qaybsan yihiin waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta qorsho kaleeto oo si toosa loogu kala qaybinaya dhinacyada maadaama haddii ay israacaan culayskeeda iyo caqabadeeda ay leedahay horeyna loogu soo tijaabiyey maamul iyo shacabkiisao israaca wixii ka dhacay wqwhalkaas marka a howli marayso abii axmedna tijaabooyin wado amxaarana dhinacana ay ka muujinayso inay nabad wado oo odayaasha dhaqanku ay maalinba koox keenayaan ay leeyihiin duurkan ka soo saaray eesidoo kaletona maamulku uu si toosa u muujinayo inuusan dagaalka isagu qayb ka ahayne dowladda uu garab taagan yahay dibadbaxyadan ay dowladu u sheegtayna ay qabanayaan haddana weli warku ma caddo ooaau waa gacan uur ku jirta sidaa marka ay xaaladii tahay kumishinka xuquuqulinsaankae etoobiya warsaxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaalada ka taagan deegaanka amxaarada taasioay ku tilmaameen mid cakiran agaalaa egaanka amxarada ka socda ayuu kumishinku waxa uu sheegay inay dad rayidi ku dhinteen waxa una dwlada ugu baaqay una soo jeediyey inay mas-uuliyada qaadato si uusan khasaare nafeed oo kaleeto dagaalkani u geysanin xaaladuna aysan faraha uga bixin xisbiga uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee waddanka ethoobiya ee loo yaqaano azema war saxaafadeed ayuu soo saaray sagar waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalada awoodda iyo weliba xoogga ku salaysan waxaa kaleeto uu sheegay in loo baahan yahay in arinta lagu soo celiyo xasiloonida iyo in dagaalka la joojiyo waxayna soo jeediyeen in dowladu wadahadal siyaasi ah ay la furto dhinacyadan kala duwan ee dagaalka kala soo horjeeda waxa keli ay xalka ku raadinaysana midaasi unoqo taas waxay ku tusinaysaa amxaaro inay tahay hawsheedu ilka abeeso hoosta ka xiiirsan wasiirka wasaaradda waxbarashada oo saaxiibbada hadda ugu dhoway abiy axmeda raggii mucaaradka laga soo xulay ee xilalka la siiyey ah xisbigiisu waxa uu soo saarayaa ha la joojiye awood sheegashada arintana siyaasada lagu dhammeey mucaaradkii <muchos> kaleeto kaba sii daranee xagjiriinta ahaa odayaashii dhaqanku dhinacana xal iyo nabad inay kawadaan bay muujinayaan dhinacanna dagaalka inay kaga jiraan ayaa cabsideeda dowladu ay qabtaa isku soo wada duuduube xaalada dowla degaanka amxaaradu ma aha mid degan xiisaduna marba marka kadambeysa cirka aya iskusii shareeraysa dadka qaar oo arrimaha siyaasada wadanka ethoobiya falanqeeye ayaa waxay leeyihiin waxaan oo dhan amxaara waxay ku doonaysaa wada hadal iyo inay sadbursi dheeraada dhinaca ciidamada milateriga weliba saraakiisha ay ku helaan waana nimanka ugu nasiibka badan isbedelkan dhacay marka la fiiriyo sababtuna waxa ay tahay luuqada laga doonayo qofku inuu ku hadlo ka midka noqonaya boolis federaalk iyo ciidamada militeriga waa amxaari oo ah luuqada ay ku wada dhasheen oo luuqadooda hooyo ah sidaasi oo ay tahay cadaadiskan iyo culayskan faraha badan ee dowladda saarayaan waxyaabahaay uga gol leeyihiin waxaa ka mid a in la siiyo saraakiil waxay leeyihiin annagu saraakiil badan kuma lehiin ciidamada militeriga horey tigray ayaa noola dagaashanaa haddana weli xuquuqdanadii ma aanaan helin sidaasi darteed waa inaan saraakiil dheeraada ciidamada ka hellaa waana waxyaabaha ay dad badani u arkaan dibadbaxyadan faraha badan ee ay wadaan danta ay kaleeyihiin waa middaasi iyada ah ee la xiriirta sadbursi iyo waxyaabo dheeraada iyo inaysan meesha ka bixin waxyaabihii ay dhowrkii sane ee abi axmed talada hayey tigrayno dagaashanaa ay ka faa'iideen dowladda federaalka e aabi uu hoggaamiyo